هلو هلو السلام عليكم خيري برواق أنا نرشينا وفتحي عفسية وانصور ديو كدبنا أن عرورتا يدبا هالكن مالي وعياري سوح نسلين تاكي قاتسيو شاكا عجيبا وحن دونينا ندلو داقو مال نويد لا يسو دري نمبا يسو درتا شاكا عجيبا يقص لسي وحيت رفتحي عاي أن نمبا نقلا تغني عرورا لهي الحمد لله رب العالمين انتي هرودنا وحربون عرورتا يدينا نسكا كرسادو ديك ديك مهينين لكن waxay tiri bar dhexda sabaa inaan baa ila soo xireeyo inankii wuxuu igu yiri walaal aan aad baan kaaga helay dhowr meelood baan kugu arkay waxaan jecelahay inaan isbarano wallahi waxaan dhibay tiri bal way heede muhiimaha bal horta aynu mar kulanno inankii waanu kulanay bay tiri wuxuu noqday inaan runtii ay aad iyo aad uga dhacayso waan bayaabay ba ismaan bal hayn nin single oo saas ugu dhacayaa meelahan ka dhow waxay tiri dabadeedna inankii aan waxaan ku heshiinay inaannu debal سيارة برنا ووقت إساسينه واحد تري إنا كيوح نقضي إنا عجيبة سكودر صديق روح تجون كرتي لين عوال بتشم شم كأ وحن بيسير بيتري الله تلخذر كي بابا إلى هاي كو صدر رمضان تي دويد وحي أدو عيستي وكاي سقو سعوني إلى هاي أفك كاي سوقلي وحن كبلنا إنا نسكور سنو إنا كي aan xiraan ugu de maaragtay diyaar baan hayn aan ku gursadaan doonaya waxaan doonayaa inaynu iska aqalgalo way sidaan qorshihii wadanay arintii meel fiican noo maray sunba bumaanta dambeyl fadhiistay bay tiray xiri heblaayo waxaan baahnaa inaan kula hadlo waan manaxay talo maxaa soo kordhay waxii bay tiray walaal waad ogtay inaan ku jecelahay aan anigu inaan ku gursadaan doonaya aan de laakiin walaal waxa fiicnaan lahayd inaynu sii dhadhamino waa idu waarin aad iyo aad muhiim u ah naxdin iyo yaaba ilaahay keenay bay tiri yaa isdhadhamisa walaal dhadhamadeeda maxaad ku falaysaa ilaa waynuba go'aansanay inaynu iskuursano waynu isjecelno waynu isdoonaynaay maxaynu iska sii dhadhamin dhadhamadu maa hadda tii dibnaha waxaan idhi bay tiri walaal anigu dee anigoo yarna waan guursaday muxuu ahaa qof dee eheludiin oo ilaahay ka baqaysana waan ahay anigu dhadhamo dee xaaraana diyaaru ma ihi wuxuu bay tiri naaheedha dee xaaraan maaha ila waynu isguursanaynaaye waa uun dee waynu sasii yara dhadhaminaynaa dee waxaan bay tiri walaal haaya haddaynu intaynu isdhadhamino midkeen qadhaadhaado ama aynu isu qadhaadhaano ka waran markaa maxaynu samaynaynaa ila guurka micnihiisu waxa weeye duduubka laysku qaatee waxay tiri waxay tiri arintii meel xun bay taagan tahay ninkiina waan jeclahay isagiina qardhab waxay kaga dhigsan tahay in aan aroos ku dhacaynin ilaa aanu isdhadhamino runtii aad iyo aadna way u muraar dilaacsanayd waxay tiri dee maaragtay olredi jacayl buu igu abuuray oo iga keensaday meel waxaan dareensanahay waxaan dareemayaa in aanan joogin meel aan ka noqdo markuu igu hubsaday meel aanan ka noqon karinna inuu markaa xujada igu xidhay marka maxaan sameeyaa waxay soo xusay heestii cumar dhuulee odhan jiray kalgacaylkan base dhaqsaygu kadiyaa koorahay saare isaga kulaylkiiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhinaay adiguna kasdaranno ikaadi weydo kohashada aan ku qabo ayay kaa kadayse markuu ku hubsaday dee jacaylkii ayuu dabadeetana doonayaa inuu advantage ka qaato yidhaahdo ilaa aynu isdhadhamino micnaheedu waa maxay markaa isdhadhaminta wax weyaan dee haddaan kaa heli waayo haddaad ila yaro dhanaanaato si aan kharash iyo howlo iyo aynaan u gelin aynu banaankeena uga kala noqono this is where we are today heerka aynu maraynaa maanta waa heerkaa hablihii la doonayo in waxaa lagu sameeyo advantage laga qaato mid la yidhaahdo video yar iisoo duub adoo qaawan oo hadhowna lagu blackmail gareeyo mid la yidhaahdo ku guursan maayo ilaa aan ku dhadhamiyo inta lasoo xero geliyo what is going on maxay nagu dhacay markaa hablihii soomaaliyeed hadday cararaan
هذي قبل ناس هادير انتي بالي يلا تدوشو وعرفتو اي ترادو I will never look back ما ايد بيلاده وحاسو ميرن باسو على مانت I know ان قاربا ناني ورانا يان رقو موضاها Of course رقو موضاها لكن مانتا رقي وعد مودا انتي بدنايد اني وحيابو آن حبونين او قروح بدنين اي كلا رقميان حبليهي بركانو وحانو جوابي وحانو والا حال كاقوا جهاد ويان This is جهاد كمعنى هي سوح ويهاي ومركا نوكلا حدي حد يرتونين كي واي واتعش هاي قادي لسي حتيد متهيد إنا يروي الدوفتي أو ماركتي حاجو كان بقضي أو ماركتي لخيامي شاكادو ويسكا عدهاي مركا حد يرو كلاوي مركا جهاد كو هبوني هاي نفتا دينا جهاد لقشيد وإيدا حدي عاد سميسيد دي واد كوسي تلقشي وحي كارا عابين كارا عن دم dambigu iska cad yahay oo deewaad sameysay oo wax weyn maanta hadii waad u bareedhay oo maanta hadii uu markaa isbedelo yiraahdo anuu kaamaan helin sariirta igu ma qancinay nabadee de wax weyn adaa ka mas'uul ah tii lahayn meel bay kugu sugeysaa marka intay doontaba ha kugu qaadatay aad iska muraar dilaacdid sidii laxdi burce war ka dhaqaaj ku dhe يا صلاة الاستقاذة كتكو تدبرها عدود أو أه إلهي بري إنو كام صحو ننكا إري ورحتي بقى آدي يقول عبي ننكا إري بان كوري مركا عدى بادا تنا مركا محايد لا تهاي يا ورحتي بان كورو ريجي محايد لا تهاي بل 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 كسو شوابا رنتا خيري برواقع نيرتيني أنا بدهي كل دوك سيدا بالقروح دعنا ياجا ما شاء الله